waa degmada koonfurta ugu xigta Puntland. Tawfiiq, 160 kiiloomitir ayay koonfur bari uga beegan tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug marka jihada tooska ah laga hadlayo, laakiin jidka gawaarida adeegsato waa 220 kiiloomitir. Meelaha qaar waa bacaad baabuurta ku dhega. Dhulkan badankiina waxaa laga wataa gawaarida ridootada leh ee bacaadka ka bixi og. Dhismaha magaaladu waxa uu siyaaday 15 kii sano ee ugu dambeeyey. Puntland ayaa Abriil 2013 xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Farole degmo u dallacsiisay Tawfiiq. Waa magaalo miyi ka warqab ah oo dadka degan waa xoolo dhaqato intooda badan. Daafaha waxaa ka xiga dooxooyin dundumadu ay ku badan tahay oo xoolo daaqeena. Ceel jira ah oo jiilaalka lagu caynto halkan kama jirin. Sidaa darteed, baraaguhu Tawfiiq iyo tuulooyinka hoos yimaada waa ay ku badan yihiin. 2016 bishii labaad ayaa ceelkan riiga laga qoday magaalada. Biyo macaan oo laga gaaray waa raasumaal ka biyood ee dad iyo duunyo deegaankan. Cabdirasaaq Axmed Jaamac ayaa daljir uga waramay baahiyo ceelkan ka jira. Ceel xoolaha iyo magaaladuba ay cabaan uu yahay, maantana uu dayacan yahay. Isagoo lambar 1 ay ka dayacan tahay haanta biyaha oo ay ka daldilaacday oo dayactir degdeg ay u baahan tahay, iyadoo soolarka uu meel cidlaa oo bannaan yaal oo u baahan yahay darbi 2 mitir ah oo loo dhiso iyo qol waardiye iyo suuli iyo barkad uu u baahan yahay. Dhismahani waa xarunta caafimaad ee degmada Tawfiiq. Dhowaan ayaa habkan loo dhisay, laakiin bilowgii iskutashi ayaa dadku 200 ku hirgeliyeen. Adeegyada caafimaadka ee goobtan ay bixiso waxaa ka faa'iideysta sida naloo sheegay Tawfiiq iyo tuulooyinka hoos yimaada, laakiin ma jiro gaari gargaarka degdega ah. Siciid Aadan oo ka mid ah odayaasha degmada ayaa baahiyaha magaalada ka warbixiyey. Sida magaaladu waxay leedahay biyogelin ma leh, layr ma leh, haddii aan layd mahayo waxyaalo badan, ambalaas ma leh, waxyaalo badan oo ka dhiman baa jira. Wax badan oo haddeer loo qabtayna waa jiraan. Intii noo qabatana waa ku mahadinaynaa sida maamulka Puntland oo kale iyo hay-adaha waxa ay noo qabteen, iyadana waa ku mahadinaynaa. Dunida meelo badan dugsiyada waxaa loo xiray coronavirus dartii, laakiin dugsigan oo ah iskoolka keliya ee ku yaal magaalada waxa uu xiraa ka hor hal bil koronaha. Waxaa saameyn ku yeeshay dirir sokeeyo ood wadaag ah oo 5 bilood ka hor deegaamadan ka dhacday. Dhismayaal dowladeed degmadan kuma yaaliin, oo waxaaba qabyo ah gurigii maamulka degmadu uu ku shaqayn lahaa. Qurbajoog ayaa gacan ku siiyey dadka deegaanka in halkan lasoo gaarsiiyo gurigan. Siciid Jaamac Yuusuf oo daljir kula hadlay dhismahaasi qabyada ah waxa uu dowladda Puntland ka dalbanayaa in la dhammaystiro. Maamulka aanu ka tirsanahay Puntland, waxaan ka codsanaynaa in aan noo dhammaystiro inta ka dhiman, haddii ay tahay deydeydka, haddii ay tahay dhismaha sare, haddii ay tahay qolalka oo la badiyo, haddii ay tahay baraagta, dhammaan si degdeg ah in wax noola kaga qabto. Maadaama aan nahay degmo dhan oo waxa weeye maamul ka tirsan, inaan maaragtay aan weyno biyogelintii, inaan weyno, inaan layrkii weyno, in guriga degmada uu qabyo ahaado, waxaan isleeyahay halkaas xoogaa annaga warbixinta iyada ku gaabisaya iyo maaragtay dowladda noo gaabisaya ma kala garanayno, laakiin waxaan codsanaynaa si degdega galabtay hadda nasiib wanaag, haddii hadda xilligan aan taagannahay, waa haddii hore wax loo qabtay, haddii gadaal wax loo qabto waa isku mid. Waxaan rajaynayaa dhaga furan inay ku dhici doonaan warkayow, waxaanna loo kaga qaban doono hawshaasna inta aan ka cabanayno noo dhammaystiri doono. Degmadan ku taal cirifka Puntland dhowr jeer ayaa dagaallo ka dhaceen, laakiin deganaan ayaa hadda laga dareemayaa. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.